Lembab malam kita yang berbahagia. Akan memanas, akan memanas. Butuh kita lupa noda pelatih naik. Aku berbeda sana. Thank you.
Adan Samatar. We have been Adi Adoki Mabadan or the man can sit on Kalan with the Bandiga and not eat that. For Kahan the Lay had the Manti Equal Accent. Sila Atlas of Atan, Ama Hatta Idin Mokata or Hammer Tikoa, Magalata London, Fernaki and Wayne, a Somaliad, Hassan Adan Samatar. نسيب وناك وحا قلبه سفر ليا أما هورك كسوغن رقي يا قبله أي سوود الشقيين هو الله دوه بري ما شاء الله فنانين كلاي أوفر البضن أيا يلقوك تكسوغن سيدو كلاي وحا جوغا مرت شرف كلا دوان أو قاركود نوغي من دلك جبوتي عيار تويدا ورياشا إيا نمال dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London waxaan idin leenahay soo dhawaada oo ku maasantii waqtigeena sida aad la socotaan fanaankeena weyn ee Xasan Aadan Samatar waxa uu si weyn ugu soo caanbaxay heesihii hirgelay ee sanadkii 1917-kii heesihii ugu horeysay waxaan filayaa inay ahayd sida hogasha roobka إلا لقب الله بهبين كاس إلا حلقة أن كجرنو أسامة كلمات كون يستقال يتوانكا واحد مدائن جيلشي هرئي قوة بحتى مركع المقلان حسن آدم سمتر أي دريبي كران قيمها أو دوتك سومالي دوو فرديو أن وحانا دي صورة قلح إن حتى عرور تهلك كون غلطي أما قرباها كل شيء أي يقانان حسن آدم سمتر كسوكو حتى هيسيسا waxaan la kulmay hadda ka hor ilmaha Soomaaliyeed ee malaha didinka u taqaanaan fashion jibska laakiin aniga aan u aqaano Soomaalida Britishka ah isagoo ku heesaya heesta caanka ah ee sida hogasho roobko marka gabadhu way yara jabjabsanaysa marka waxay leedahay sida hogasho roobka ama hila guuluhu daay koqti marka runtii qiimo weyn ayuu noogu fadhiyaa waxaa tusaale loo soo qaadan karaa barnaamijkii caanka ahaa ee Bob Idol loo yaqaanay ee sanadihii 2001 ilaa 2003 ka bixi jiray ITV ee fanaaniinta faraha badan ay ku soo caanbaxeen dalka Britain marka mar kale waxaan leenahay soo dhawow Xasan Aadan Samatar fanaankeena caawa martida noo ah ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay waxaan jeclahay sidoo kale inaan halkan ka xuso fanaaniinta waaweyn ee caanka ah iyana halkan nala fadhiya ee waaberi oo ugu horeeyo Axmed Naaji waxaa sidoo kale nala joogta Maryan Mursal Ciise Bootaan waxaa halkan iyana joogta Zeynab Cige oo weliba sii nala yaraatay waxaa sidoo kale halkan nala joogta walaasheer sureer axmed waxaa nala jooga cabdirasaaq faarax gaadico waxaa nala joogta khadiijo qalanjo waxaa halkan iyana ku sugan qamar cabdilaahi harawo waxaa nala joogta fayruus sheekh daahir waxaa nala jooga sayid khaliifa waxaa kaloo nala jooga dabcan magacyada aan sii wadeen fanaaniinta caanka ah ee heejabuuti nuur daalacay waxaa kaloo nala joogta canad marwo waxaa isnaa filayna inuu noo yimaado fanaankeena xanxantee sidoo kale waxaa meesha ku sugan kooxda loo yaqaano qooto qooto iyo hogaamiyahooda abuukar maadi dabcan waxaa nala jooga oo iyana aan si weyn u xusayaa mas-uuliyiinta reer Jabuuti iyo telefishinkooda RTD oo halkan iyana ku sugan waxaa kaloo nala jooga telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV
على لجوجا يونيفرسال تي في iyo wariyeyaal kale oo fara badan oo aan halkan ku soo koobi karin waqtigu waa uu kooban yahay waxaan jecelahay marka hore in mar kale aad ila soo dhaweeyaan fanaankeena weyn ee Soomaaliyeed Xasan Adan Samatar waxaan jecelahay dadka aan kelmadaha siin doono inay soo koobaan waqtiga oo nagu yar dabcan casha jiri doonta waxaan laga yaabaa hadduu fursado kale inaad heshaan waqti laakiin aan soo koobna waqtiga waxaan jecelahay inaan markaa soo dhaweeyo walaalkay Deeq Shigshigo oo isagu hormuud ka ahaa qabanqaabadan iyo xafladan quruxda badan ee caawa aanu u dabaaldegayno aanu ku soo dhaweynayno Xasan Adan Samatar marka hore ciid mubaarak kulli caam waa inta bikhayr dhammaantiin inta kasoo qayb gashay xafladan waxaan si aad iyo aad idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen aad noo maqasheen dabcan waxaan soo dhaweynaynaa shaqsi agtiina ku weyn Xasan Adan Samatar oo aan rajaynayo inaan dhammaantiin aan si ciid mubaarak ah aan usoo wada dhaweyn doono meel walba laisugu imaado dabcan waxaa jiro dad soo qabanqaabiyey anigoo afkooda ku hadlayo waxaan si aad ugu mahadcelinayaa waxaan jeclahay inaan la sacbisaan weliba walaashay raxiima dadkii la shaqeeyey waxaa ka mid ahaa walaalkii cabdixakiin ciise geeddi faryaarag arrintana ayadan si aad uga shaqeysay walaasheen fanaanad sureer axmed dhammaantiin waxaan leenahay waad mahadsan tihiin kasoo dabgalkiina caawa waxaan isugu imaanay oo keliya waa soo dhaweynta ustaad Xasan Adan Samatar dabcan telefoonkiiga wuxuu ku qornaa flower meesha kusoo dejiyay marka dadka badanaa su-aalihi soo weydiinayeen xasan maheesa oo su-aalo maxaa soo qabataa mar walba waxaan u sheegaya waxaan dhahay maheesaayo waa casho waa la soo dhaweynaa gabarha markii mar soo wacday waxay u tiri maheesa may okay fanaanin kale ma jooga kaasaan ku yiri haa maloo heesa haa uligii markii aan Xasan Adan loo heesay la kuwa imaana gabadhii gabadhu waa sbarnay way fadhisaa aad iyo aad u mahadsan tihiin warkeeda ku badanaa waqtiga uu yar yahay sidoo kale waxaan jeclahay inaan mahadceliyo walaalaha miidiyaha oo si sharaf leh oo shaqsiyana inta oo la hadlay ay kasoo qayb galeen halhal miidiya sheegi kara kulligiin tv-yadana way joogaan waxaan ugu dambeyn sidoo kale mahadcelin lahaa sportsku way joogaan ciyaarta dhan way fadhisaa intii aan casuunay intii kale too timidba dhammaantiin waa mahadsan tihiin marka ugu dambeysa waxaan jeclahay inaan mahadceliyo walaalkii Ridwaan oo shaqadan qayb ka qaatay thank you very much dhammaantiin Cabdixakiin Fara Yare iyo Yuusuf Jeego iyo Saar Maxamuud ayaa dabcan yaro nala jooga iyo Cabdiweli iyo Abwaan Dugdugle marka raalli ka ahada haddii magacyada qaarkood aan ilaabo waxaan jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo Alustaad Axmed Naaji Sacad soo dhawo Ustaad waa idin salaam walaalayaa inta meesha caawa kasoo qayb gashay soo dhaweynta saaxibkayna walaalkayna oo muddo badan isagu soo shaqeynay Xasan Adan Samatar Xasan ee saaxib garay markuu yimid reenow ka yimid soo askari oo xooga dalka ayuu ahaa 17 jir asoo askari ah oo dalkii milatariga uu jiro ayaa imtixaanka qaaday aad buu ruuxdkiis u fiicnaaya yaabnay markii tijaabinay aan u turnay muusikada waxaadaan ninkaan waa inaan xoogga maxaa looga dhigay halkaa aan soo bedelo markaasaan yiri warqadaa loo qori meeshuu ka tirsanaa xeeladuu ka tirsanaaya degdeg warqad loo dir ayaan hawlo keenay wuxuu ahaa heesa helgana ninka kow ku soo baxay Xasan Adan Samatar walaalkeyga askar waxaan marka waxaan dhihi jiray koox saaxiibkiis ma socda Xasan oo eedan ana dhihi jiray Xasan oo eedan Xasan Adan Samatar muddo badan aan isla shaqeynay meel arkaan isla tagna festivaalada jidadaha marka ugu dambeyna waa taad aragteen waxaan la aruuri inta ugu wanaagsan oo fanaaniinta Itoobiya nimid shirkii 1992 waxaan sameynay
روايد ليه هذا دمنا يا سيدي دم لو قلت ساعة مركي بربر كفاية أسان سمينا هني عبد محمد أساق يا الله من حديث لك فاضم يا قابل ناس أدى يسيون دم وهبي وحسن قاضي لحني قال يا سمينا يا هذا رمنا إلى غفرنا صار دم وقشين دل كريهم حسن با قاضي مقرس لك هذا دم وهبي وقد مقرس إلى هني قاضي وحي الحسن قاضي حسن ها ها وحي الحسن قاضي كاسم كفرنا أنت إنتوسن حسن هادلين والله ما تبدأ نوحى نسلا هنا اللي فدها نسكم بلينا ما أنت نجيب يا سمينا لكن الله بحب ليس كنوا والله بالله الله بحب كبر وسمين ولكن حسن هذا وحسينا هي هو الذي وابر وابو حسن سمي على كل حال كنا كبر على كل حال حسن هذا تاريخ إله كشكي يربى هو بلده وابري شو عايز رسوا مرنا مرمرك قاركود أنا جا أيار روايد اسك سمين شرني أنا جا بحدا يضع مرك حسن هو جا يرنو كشك يا ربا بالفنانين تقوح وكرسوا مرمي مرك حسن يعني بس هو برنامجك وحواي عاودنا وحرمنا هنا بشارنا حس هذا سمتر يسوق ضد وتم أركجنا لكن عاودنا وطلنا ربنا مرك وقتنا ونوي رانا يا حسب بانس الهين حوجا ير حتى تابتو أو قد كان كبس ليه سين عجنا وحي ربتعيني هذا الشو هي أي نحن هذا لو ما كنا كنا وقت يا ربنا ما حتى بلو هذا نوره وحير نوره بسم الله الرحمن الرحيم وحبين فرحبين وحبين نقوي وحبين إلهيين نقو السبايد وحبين تاريخ النوك جليسة انت سوف النامن سيشي الساقه او ونقم بقنا حسن آدم سمتر قاسم لقم سبيل الله سعب كردي عاد مكتوبة وهنقل يضا أنا قاعدتو هنقل يضا مبروك يا بنات بانلي مبروك يا وابري إلهي هايسو خير حين والسلام عليكم جميلة لكم جميلة بكر الله أحب النادي أيان ربنا إنو هستي ونقب الله القادة وكنا فتوح على مولانا هنا ديار تهي
أساق هذه أستان سقي فاطمة الله الحريصة أني عبد المعبد والزمين حسن وحس كفي علي أساق حسن مركان كان أفكار نقصوا معي هونس كخمجين مسكحة دك دقس مخمجين روح ولو ساسا وحو بني جن روح ولو ساحس مخمجين كان هذا يهستينا تاجن أهل ناجي فنان صومالية مصر حوضم اسكو حيران استيج ساعة دس على نيك سميك روا كده عضف كرب فنان كان دور جري كان انتو معايا مري نقعد القمر عبد الله عطك كابل بارسولد احمد معلم كوين على الاعداد عافيهم على السير أدي أدي ما سيعي أحمد ناجي رنتي وحاو كميدي هاي هانتيدة الصوماليات وحان جعلها هاي مركن إنا نكسو دوية مريم مرسلة ويضان هل هاي سنوغو نفن دو تكددنا عشادة أيان قلت دونا أدو لها Come on, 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 come on
باشالو حتى وحواي Giant!
Legend, Noel, Xasan, Adan, Samatar, oo Ilaahay isku soo hagaajiyay maanta oo Ciid ul Adha ah, ciidii Islaamka ee xajka sanadka 2019ka iyo soo dhaweyntii Xasan Adan Samatar oo isku soo hagaagtay ayaan horta aad iyo aad inaad igala soo dhaweysaan ayaan idinka codsanayaa walaalkeen Xasan Adan Samatar. Marka xiga waa lagu dhan yahay halkan fanaaniin ha dhihin, sports ha dhihin, bulshadii ummadda Soomaaliyeed jaaliyaddii London oo dhan, dadkii gaarka u ahaa in ay danaha ummadda Soomaaliyeed u istaagaan oo u gurmadaan oo dhan ayaa halkan ku dhan. Waan idin salaamayaa anoo islamarkaana idinka codsanaya inaad nala soo dhaweysaan fanaanka qaaliga nagu ah walaalkeen Xasan Aadan Samatar oo caawa halkan aan u gala fadhino. Farxaddu halkeeday nooga sii socon doontaa, Yeesuu halkooday ka sii soconayaa. Waxaan caawa halkan horta idin kaga maadi doonaa bal heesaha aad taqaanaan noo dambeeyaane hees cusub oo aan jeclahay in aad ku qaadataan dhegaysataan macnaheedana durdaan haddii lahayd. الله يوناجيو أبور وعن ذنبو كلمين دنيا دنيو وبدك حاولو أبتر اسمان ليه الله يوناجيو أبور وعن ذنبو كلمين دنيا دنيو وبدك حاولو أبتر اسمان ليه قالوا يسروا كرا أحد كي حقي رحي قالي يهب سوعي ويبا إينا نالحي وقد إينا ساريو I'm
حسن آدم سمتر حسن آدم سمتر ما ها إني ما تعرف زيدي شيء جيو حسن ما ها من الصومالي أو كلو سهسي إلى أفريقيا سهسي مركا حسن وقال ما إلا سود ويو أنا جو حوتشين يا مرلا وحنك سلام يا شعيب الرجل جبوتي ويا من حوينه هذا وساحب لي هاي فنانين توقرنا يا وحي كلاني وحي قدامنا فنان ورصة وعليه ده وحي لي هاي أبالك ووحينا وانا السلامنا سيدة سهل
كان ولقى حسيا عادي عاد بدو ما تنتي سير الشرف طلع موجود حسيسين حسن أنا سمتر يا لو بري قهر ما هذي كريم لكن ما هو وعيك هو ما هذي أنا وياه شن استدار مشان شن استديتك أنا بيا بعدي وياه أيام بالرأس رسمي أسألك تهدادي إذا هذا الكلام ما حسوس تعال يا العالم وريج بوتي مخسي بكوه أنا برامج كار أعطي هاسا إذا هكو واسمته دبني وكسر إذا واسمته بسم الله الرحمن الرحيم أمد الصومالية دوح الله يهيد ونكسر حسن نوح الله يهيد حسن آدم سون ترسول وو ويلكم تو لندن الله يهيد نوح نبو حسن ما هي سيب العاو ولا بكلي ما واحد ربع حسن هنا عن طريق زوجها ضو وحلا يا إيه لا سجع عود كأ هو بالكيه بدل لوسي يا جو هل يجي فنكو هقبل ليه إم بدن هي سام عن نوها بجرو هل باقي مسرحه يرودي يا هدو هي الله ضبطه ما ورد سوق عو هاد وسودك تو حسن هذا ما تردو قابط سوق الله شبره كذا سار ما سودك يا وريال كي دلكو هودا سريو هيغدا تغو هلكو غاراي ان لا هويسنو حسن هيبدو هيلو غاغا يو هلكا نوغا تالو با لو ويفوكتي حنبلي سلان هورتا نغا غودون حدانا سو دوو والله يا حسن هاسي انت I'm a fool, just a snake.
I'm
Mi dan torbido
Jumaat ini